وهاجولي واحد نجلس عطان تلفزيون كا يونيفرسال قيب توجد ضم بيسي برنامج كان هيري يمرأي كان تطبات كنا وحنيدين كوه يا جبر كم ده تلاياشة الصومالية ده أما ما تشيلست ياشة أديات كلوش عليها إنت عصون كم كوبنا إيوة جبر فنانة ده وأديات عد ونكسن هلا بور كنا أنو يراي سنن جبر ده سوى حوي صفيا تسمو صفيا أديات بكو سلام يا ولا إن صدح ذا مسألة عن شيء كيف هذا ذو حوق صار له كيف أنا كهر يا مدين عها سهاجة مدين عم تشاتش اللي ذو أدي هذا الجوجوتش عليه هاي بندقية ذا سمايسان مسدين عها لبورك هلبورك هنا قريب ودم بيسي لا بد كلك الله دوره قصص كم في عن سمايين ثاني جو حويان حد السنة ده هنساعد ركتبه وحصوب حيا وحيرة دربان لوت ما ونو إسكش شيكة مركزة وحليها وهستيه بالسمي طلع استورة يا طلع كوفة يا طلع بود واحد دوني أنا قطبة مركزة على بورك ودم بيسي لا بد كلك الله دورتها سوما وي حق هيسها محاو ودم بي هيسها وحا ودم بي waxaa hadda aan horta heesaasidee daba waan yar dadka intan ka qaadan yar dhiga uu way rasaysan yihiin oo de ma garanay xilli ay soo kala kacayaan laakiin hadda hees cusub oo ayaan dhawitaan soo saaray baa u dambeysay waakaas hees tam xalayda marka dadkan kugu jecelaa ya salaam dad oo dhanban kugu jecelaa ko dhanban kugu jecelaa way midheeda kala maxay noqonayaan midheedu waxay leeyihiin sida damal harweyn oo dayib oo isgaaro daala guudka kaga yaal daruuraha cirkee sare ay dalaalnimeeyeen qoraxdu dirayska iyo dabka sii dhigay soo dayaxay u muuqdo sii wada dardaarmo jeegan sindadaba midabadeeda doorka ku dabaaldegayso dalbanaysa roobo saxan saxana diratay doorka cajiibka isla doontay ee bihin sida loo dawariyaan anaku ugu daalo dadkan kugu jecla ya salaam oo tii waa midhihi aynu waayi waayi arki jiray tani iminka waa tan baashii la fududeeyey saad sheegtay xabadan xagee ka hesheen حبدن هرت إسلام بواحد ترى لو ديبا أقول يجوا جرا، and مركا وديبا أنا أقول يجوا جرا سيدا ديبا، and هنا يجوا صور على يجت مين، what، هذا سمي ميا، نسمي، ومركا محدود ديدي سين ليلا وهلابور أما أبوانه، ما يدي أبوان وات قرن سايو، دلوع كستو وحكي مدين بو وحوك ترين كرا، لكن أنا كحبدن وأنا سان هرك وجو شو قو ديبا أقول يجوا جرا، and هل كامر بيجوا صور دعدو هل كامر بيحبد أسي تمد. een marka dhinacan halabuurka ama urinta suugaanta iyo keeba ku horeeyay inaad heesto waxa ii horeeyay inaan heeso anigu horta sideedaba miyi baan ku dhashay dadka miyiguna markay yaryar yihiin 6 years old iyo meelahaas 4 sano 2 sano jiraanba heesa dhaqameedkiiba ayaa iska bilaabay waa wax de natural oo meesha ka socda ilmaha caruur heesaha ilmaha loogu heeso talabaad waxaan ahaa anigu rajay baan ku soo koray hooyaday anoo yar bay dhimatay inama caru yar yar oo waxa jirtay anuu reerkan u weynaa marka 9 baan jiray 4 yar yar oo mid sanad jiray noogu yara wiilka yar hooyo waxaan xasuustaa inay u heesi jirtay markay xambaarta mar walba uu hees jecla waxaan bilaabay markay hooyo dhimatadna yartay wax lagu leeyahay inanka xambaar hoogta hooyo doonta ah ilmaha aan si eragaas hoogta hooyo doonta waa anuu 9 sanad jiray lagu bilaabay marka marxayn markan xambaaro aan u heeso wii ga seexan jiray aan muusi jiray marka kalena uu u himbadna waxaan ku bilaabay inaan isaga u heeso marka mar walba marka waxay ugu saas waxaan dhigi karaa heesahan koori maxaad ka xasuustaa marka heesahaad u qaadi jirtay tusaale ahaan heesahan u qaadi jiray heesii hooyo uu qaadi jirtay sidaaba marka ilmaha loo heesiyo markaas adiga ilmahaad wada joogtiin waxa ku saabsan haduu xanuunsanayo haduu gaajoonayo hadii maad aragtay ay wax kala hayaan hadaa dad xaafada jooga oo xogaa xurgo fiir jirta ay maaratay ku yara dhiga hadlayso kolba minidka hooyadu ilmaha dhabta ku hayso wixii ku saabsan baa lagu heesaa mar baa jirta la leeyahay anaa garan waxaad la gaydhan gubay gaaja ku haysa lula kugu goydamays ee ha soo gala geelo xerada waa markuu gaajoonayo mar baa waxaa jirta aad leedahay gardarana u gobimo oydo ma umar isku ooyo oo intaad u maydhay ood cunto siisay oo wax walba aad u dhamaysay haddana uu iska calaacalaya oo ilmihii ma garanaysid meesha laga hayo waxaad dareemaysaa inuu kibir la ooyinayo markaas waxaad leedahay gardaran uu gobimo oydo garteeday sheegataa mar waxaa jirta aad arkaysid dadkan dumarkan dee isku dumaashiyaha iyo caruurahoodii iyo ilmo yaroo reer caruuro badan lahaabaad culimo ka daba dhalaysaa
مركاسا وحلا ده حشيش بيكوريني يعني حريري هرتا مرد لاني. يس. عروري كلا دم با قد فضل. دم بس كلا قد نجيا. إن مرة واحد جرتا أولي هاي سدنا قاعدة وكله. مرة واحد جرتا إلمي هنتو كاير دقائق وجري جن بس ضحى دجلا أم بيددا أم بآيدا إلمي وين ياكوس ضحية. ما نجرني سد وحوين ولا قول فتني ما أركي سد. وحلا هذا هاي أيا دلي يا دجالي أيا دخر هذا كجيدي نكيد دلي ديني ما يا دجال بنا قد حيا ضبي يقول بنا قاعدة. وحد كل دجا هلا يساود أكتها وحد توصي سينا إلمها وعلى قوس وسمين. ده كان ماشي جوا قوس وسمين. مر كوا مر با إن وحي قوس هبسن. المها مر بجرته هو يدو أيدري مسؤني حنوسان يسوع المهين هاي سويس لذا هاي مكرين دون تتكان وات كهر دمان يسا وحيلة ذا هاي وحيلة ذا هاي على ويجا بحسته وحق جرتي كدرن دونا بموي معناها إنهم كدرن دونه أو يود دون تألق بلود بابور صارتي بلود بدأ إلى دحمة حدا بلود سن ولاد هذا نحلو كدرن دونا بموي معناها إنه حتى أكو درس قبان ملا وحكي قصو قبان كورن دونا مو هو حيدري مساعين إنه نلش يستجدي دونين. ده هسا صفياي وكويا سيلجها. إمك موبايل بلوديو سوما إلمو مركو. إمك واحد ودي بيسا تلفون كو جاجر كده نحكي جلسي سدنا وقدمي. أيت كده دي بيسايو. هاي سيرو مختي. كرتوني رو حلا وحكو هاللي أنجرنين. هاي. أيت ودي بيسا. وين. مركا إلمي هي وحكو بربارة يا وحسفير يا يا وح جبين يا يو وح دعذنا يا يو مسكح دي سوحي لسه كريسة إنه واحد موبيل ككوجرة إلمه مركز الحمباره هو يدي سكول دجين جري دون جري إنه وإلمه مركز الحمبارتو وسروح يا لقوه في دينا يا قام وحدونه هنا ده هستو مركز ده هستنا ساين توك وقبت أيو دقي سنة يا وده مركز القاعل بيا بورو شفت القاعل مدك العود كلو قول لقينا يا حتى لقو ما حد جرينا والقول لقين جري مركز إلمه وحدونه يا لوقداس هذا حتى ما نسهان أترسو مرمر ويسكو إنه وحمدنا شاكينسو لكن مركز كل دواقة يقولوا كله قيس هيسته ودقي سنة يا ودين تن من النوكو قام يجري. ما هتي مركز موبايل كلود ديبو وين قولي بشارجر كانوا وكتشروا سيانو قا بختين. قا بختين ويلمو واحد بدن على كاسو قط وعيار. إن واتاي إن حاجة متشاكلة ده هسا وين كوسون قندور ناي إن أنت بدن إن عذيك يكح ده أدلة متشا وياها يدروفها هي القربة ولي بقى وضم ضر هاي قلباتك. أيّا كم تشان؟ إن ملا أوران كريا مقالة داسي، وقوم موجين أيّا نلاش نبتها سومالي دا مريخن كوكلا. والله سومالي دو حتر هذا عبد السلام عنان كيا بهير مدوج. هذا إنه نلاش دبتها كجرته من يابليس يا كولومبوس وكلي هاتي أنا وح كسمينه. وحنو ملنا يا إنا قرب الله صدوف في الحين. لكن كمدعنه إنا إنه ساكت لي نلاش أن كجرنه أنو صوبن دقنه. هذا فور سامبل هذا إنه وسارة عافية ما تكوكله، إن ده كان وحقات دولة هوست معركة SSI إيو سوشي سكورتي هذا إنه وحيالها يسميان إنه متلي لهين، سومالي ده واحد بدن بعسك بدلي لها، إيه هذا أنا كمر ديرن كرنا إنا سمينه ده قال بينه وقاعدين يعني سومالي ده وحلو ورنا يا فيلم كده نسمين لكن إزاي تلو حن سمينه وحلو كسمين، ده بعد أركيس هذا واحد جري متراجع تراجع ليش عن يعني كسمين دور قلعة دو. ورجل كواليد ووين وده حمول ها حمول كوضع وين وأنا ما كو بين بدن هذا دمر كده وأنا ما كاس عجيب وين ودو دمر كويس قبل لا ما دام يسافر بدين بيسخير هاي ويسافر بدين وتليفون بدين ودمر بدين وحلقة يا باين أفر قبل دو نسوقين المكر دلان ووصل نود أمريكا كنور وين intooda badan ma lintay dhintaan bay carruur badan ka soo daba baxaan iyaga lama doon doonayo wuxuu oranayaa Wisconsin baan joogaa Wisconsin baan joogaa injinka duqeyay baabuurka laba u kala go'ay bridge hay waxa la yiraahdo low bridge baan galay waxba dhacay beentoodu way waxa la believe garan karo signal ka iga tagay oo waxaan tagay meel hablaayo telefoonki ba iga soo kala jabay Alaskan qabtay way dareemayaan dumarku marka waa wax dhaca mar walba dhaca oo shaagadu ka banjaro inta soo saacadood aya wada wagaariga de tareen kale ego inta la sameeynaa ba waqti qaadata marka waxay keenan iyaguna inay shan telefoon oo kala duwan yiin ay qaataan oo ay kala qariyaan oo income kala kala bedelo oo aan dumarkii ogaan karin marka filinki ugu dambeeyay sameeynay waxaan ka sameeynay mileage ka inay ogaadaan dumarku bal inuu sheekadan uu meeshii tagay uu sheegay ilaa gobolku tagay uu ku sheegaya marka ninkan wuxuu leeyahay Seattle banaadiya Seattlena waa meesha noogu fogaashada badan mareykanka marka daantaana uu ka joogno وأنا أقول لك أن الملك كان يقول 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 أن
أرزونا أنتي هذا نوصل نقول يا ميلج كوا كيون صوت هسوي حي عدين سنو مقالة دنيا كجوجو ونبيحين بقى and واتي كوا أن أنا أت كوا قصي هلا وحكم بدم مد هوي متليسي أو إن أنت هذا ما كبر داد نن أرامي وكاسو دونني يي and كاسن محكو كنتن وحنكو كني وعيجة هذا تاجن. مالمهاس ومالمه اللي يدور رمضان وادير وابا سومالي. وولي بالسوق قبيلي يوصلك يعني. and قبلها سومال دمر كسومالي دمر كإنا الله قصوا دانت. هذا واحد ركيسة نين عدانا. وهذا عن دين تسوق علي. ومعركتي عند وسوق علي حتى وحلاقة يابينو قباب سيد وسوق علي قبلة إنه كهلو. وقبلة الصينية. dad kan afrikaan ka hees maaragtay ino dhawna waxa had aragtay foobikan ka qabnaayo waxa haday etiopia ninka soo jeeda haduu inanka soo doonto waxa leedahay culadii 77 kiba wali soo ku taagan marka hooyo soomaali ah iyo soomaalida de qudhooda qaar kamida ha qabiilada qaar kood baa leeyay reebel baa inanka soo doontay marka waxaan tusaynay hooyada inanteeda siinaysa jamaikaanka iyo maxaa leeydahay ninka amerikaanka ayanba kanadiyanka amba the united kingdom ba meesha doonay ha u dhashay inuu at least kani kaaga dhawyo en adigu si la yaab laad u mataleysay laakiin ninka oromada matalay ma oromaa isagu maya waa soomaali wiilkaas way waa soomaali galbeed iyo dhinaca soo maaragtay uu yaqaanaas afsoor afromadana uu yaqaan waxa yaab la wiilkaasi u heesaa weeyaan waa fanaan heesa way en qadar saddex laad baan salaamayaa ma ahayn jira maalmaha soo nagu soo biiray maalintii anagu intaa wax soo jileenay markaan qalcada u dhignay waliba si yaro simbol anagu sidana kala u fadhina bay soo dhac bay nagu soo dhacday sheekadan mid aan ka soo shaqeynay oo ka soo hadalay oo practice soo sameeyay ma ahayn wuxuu keenay inuu socodkii iyo actionkii iyo hadalkii iyo hata qosolkii inuu keeno kinilka afraad sida laan el barnaamijyada samaysan ee majaajilada ama ka hadlaya nolosha Soomaalida Mareykanka seenu sheegnay kebaad ugu jecelsheedo waxaan ugu jecelahay kuwa dhaqanka laga hadlayo sida ruwaayadan ruwaadi laasiiran sameeynaayo kale en waxa ku jirtay anuu single mother baan ku matelay ruwaayadaas waxyaalaha ay ku jirto wacyigelinta ee laga faa'iido doono waxaan ba dhaqanad ka hadlaysid ama diinta aad ka hadlaysid ee dhidhihiini waxaanu inagu lahayn aad ka hadlaysid baan ugu jecelahay en maraykan imisa sanado baad joogtay imika 20 sano aan joogay ma 20 ku dhan waa tii bir horad maraykan noqotay markaa waxaan soo galay 98 kii ma soo galay way ilaa 98 kii hadana halkan aan joogay waxa degan tahay sidaan ka warhayo ohio ohio aan degan markaa intaas oo dhan ma columbus baad deganay maya waxaan ku soo bilaabay new york baa la keenay new york baan deganaa muddo waxaan deganaa 3 sano iyo waxa intii ka dambeysana columbus baan deganaa haqi hasa hadeen ku yara noqono en iyaga goormaad bilowday markaa heesaha markaan waxa teenager ka aha aroosyadan ka heesi jiray qaaciga iyo qaraamiga aroosyada laga tumo ayaan aad u xiiseyn jiray oo durbaanka ay reeyay sabab ka lagu daray baan tumi jiray hadda markaan soo qaxnay oo dadki soo qaxay baan iska soo raacnay anagu ma soo qaxin oo dadamahan kan nimi laga ma soo qaxin laakiin soomaalidi soo qaxday dhibaato heshay baan ugu soo lugdarna waan naga halka nimi dulkana waxaad aragtay qofku hobbigi wuxuu u leeyahay amba uu u leeyahay uu sameyn karo time uma helo oo ma aragtay dad badan oo talent leh oo wacyiga lagu jiro oo dib u dhigay ba ku jirtay heesaha 2000 iyo waxaan bilaabay inaan hees duubo 2012 en xagga suugaanta kale en qararrado kale ayaad aad iyo aad khatar ugu tahay waliba aad ku luqaysa en qarar ka badan oo soo qaban lahayd gabay horta gabayada sida heesaha gabay baa dad sa garaan gabay gabay en sida heesaha loogu dhiibay fanaanka baa gabayada lagu dhiibay marka gabayay waxa jira lay dhiibay oo anigu ku luqeyo oo gabayada marka adigu maba curisidee waa lagu dhiibaa si aad ugu luqeyso soo kala lagu dhiibaa qaarna waxan ka soo waaday gabayadii hore oo inta badan dadkii abwaanadii hore gabayadoodii waan ku luqeyaa sida en abdullahi sudaan timaa cadoo kale maxaan ku dhahdaa gabayadooda waan ku luqeyaa gabayo la ii dhiibo sida heesaha la ii keeno oo aniga ii gaarana way jiraan oo abwaanadu ii dhiibaan marka dehro umay jiri jireen ama mar yar labay dhacday intaan ka warhayaa anigu in
gabay inta qof sameeyo deedna fanaan loo dhiibo ama fanaaneed oo marka ay ku luqeeyaan en imika taas macaadi baa wallahi horta waxa caadi ka dhigay Soomaalida waxa arkaysa heesaha heesayaan gabayga iyo heestana gabaygaana ka weyn kana nuxur wanaagsan kana taariikh dheer hada gabay uu tiriyay abwaan 100 sano ka hor oo maanta la isticmaalayo arkaysa heesuhu laakiin bulshadana gabaydu way wada gaadhaan oo wadaad iyo caariyaad iyo Soomaali oo dhan baa wada dhageysata heesahana dad gaar ah umba dhageysta marka gabayada barigii hore waxaan ku luqeyn jiray gabayada abwaanada oo meelaha marka la isugu yimaado masraxada kaga luqeyn jiray markii dambe waxa isku bedeshay gabay aanu aan leeyahay oo la ii dhiibay inaan ku luqeyo ee bal hadda gabayada weliba sida gaarka aad ugu luqeyso mid inooga soo qabo aan ku luqeyo markaa masaaadi baan ku soo qabo masaayib tan Soomaali weyn madaxa lo saaray miyo magaalaba dhibtaan mara laga waayey madarkii xirkoo isxidhay dhulkoon midha ka soo yaacin macaluushan hadhi weydayo malkan dabar beelay waa middii uu qudhsigu dhigood madaxsanaysene ka macaasho wataad sharciga moroonka keenteene gabaygaas wuxuu ka hadlayaa soomaalida isliida nambarada isku sheegta ereyada waxaa sameeyey abwaan luqmaan sidee nambarada isugu sheegto markaa saad adu waa gabay saas u dheero ka hadlaya qulsiga laakiin si aad macaan ayaad ugu luuqaynaysay ma luuqda wanaagsan ee la yaab kala marka lagu xishaadiga wallahi kulliito qofku de wuxuu hob u leeyahay marka aad aragto hada fanaan heesiga marka aad aragto abwaanku de fanaankaas uu heesta la raadsado marka la arko gabadh gabayaysa de gabayaaguna wuxuu la soo raadsanayaa qofka uu luuqayn gabayga waxad moodaa inuu kamid yahay noocyada suugaanta ee sii dabar go'aya ama suuqa ka baxaya gabayga oo keliya maha xitaa geeraaradii safiya adiga aragtidaada maxay la tegayaan bay kula tahay hadday saaxadaba ka baxaan gabaygii geeraarku yaa maanta gabaygii dee fara ku haya ama dhegaysta gabaygii horta wallahi dad yar baa dhegaysta inkasta oo soomaalida markaan ay arkaan gabay anoo ku luuqaynaya dadka gabayada i weydiiya amba gabayada ii soo dira aad ay u tiro badan yihiin hadda waxaan guriga ku hayay 13 gabay oo cusub oo abwaan walba ay weydii iigu soo luuqay gabayadu hadday tagaan oo sidaa ku suuraan Soomaalinimadii ba suureysa wakiilaha Allaha uu naxariiste Abu Abshir Bacadle taariikhda waxa lagu guntado gabaygu Soomaa taariikhda waxa lagu guntado gabaygu Soomaa guubaaba iyo nabadgelyo gabaygu Soomaa waxa tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu Soomaa waxaan gaada ka ciyaar lahayn gabaygu Soomaa waxaan turumba loo gaabinayn gabaygu Soomaa waxaan muusig loo gaaminayn gabaygu Soomaa gun iyo baarba suugaan gobeed gabaygu Soomaa wax sarbeebta gaar ugu hodmiya gabaygu Soomaa marka gabaygu wuxuu ahaa waxyaalaha lagu garnaqso la isku daandaansado lagu dagaal tago taariikhda gala haddana taariikhda lagu gunto abwaanadii soo gabi jiray dhan waa arkaysaa ilaa hadda way taagan yihiin laakiin abwaanadii gabiyeen dadkii aan gabiyeen aan gabayadooda lagu guntin day dhasabir way dhinteen taariikh ma leh laakiin abwaan waxa arkaysaa 1800 kiyo kale waxyaalihii hadda hal xidhaale waxa jiray laba abwaan oo 1800 kiba waxay ciyaarayeen shaxbi ciyaarayeen waxa la oran jiray faarax aytame iyo weerar bulxan waxay ka tageen hadalkii ay ka tageen baa soo gaarsiisay maanta inaynu inagu barnaamijkeena magacooda ku soo qaadno shaxbi ciyaarayaan oo markaa wuxuu yiri ridasho waxarteedii reer dhancaana ku deeqday bal risaalo ku sheeg buu yiri markaa su'aalahaas oo kale shaxda la iskula hor yimaado ma soo qoran kartid ma odhan kartid saacadisii ma odhan kartid barri baan ka jawaabi abwaan kale ma soo weydiin kartid
wuxuu yiri ridasho waxarteedii reer dhancaana ku sheeqday hadii aan run ka sheegaad se been ka rogaasho rabbi baan kugu raacshay xilli roob aad sugeysaad firi meel ku ridaa buu yiri raxmadii ku heshaa habeenay ku radaa baqil maxaan ku dhahdaa adi wuxuu soo dhameeyay xilli roob aad sugeysaad firi meel ku ridaayo raxmadii ku heshaayo baqilay soo rogataayo dheeliday ruxruxdaa sabuul gees ka ridaa mooyaha lagu riiqiyo dharigay ku ritaano waxay reerka dad joogay baa boosaas cuntay u noqotaa marka ereyada wanaagsan ay ka tageen ayaa ina soo gaarsiisay maanta halkaas keentay gabaygu hadduu suuro dadkuna way suurayaan anu soomaalida waxaan dhihi lahaa ha lagu tartamo gabayada sofiya tusmo aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay sharaf bay tahay inaynu Minneapolis ku kulanno thank you walaalo aad baad u mahadsantahay waan ku mahadcelinayaa dhammaantiina waa idin salaamayaa inamada tv ga duubaya